injineeriya sinaad iyo aad ayaad mahadsan tahay adiga iyo dhegeystayaasha qaayaha leh ee ku toosan ama ku xidhan sida joogtadaana ula socda wararka ku saabsan bariga dhexe iyo qadiyadda wadamada carabta oo dabcan soomaaliya ay waxyaalo badan ka dhexeeyaan ama dadka soomaaliyeed ay yihiin dad aada u daneeya bal caalamulislaam iyo dhammaan bal dunida waxa ka soconaya iyo wararkai ugu dambeeya iyadoo tan ay tusaale u tahay bal sida bulshada soomaaliyeed ay ugu xidhan yihiin wararka caalamiga inaguna mar walba inaynu ka haqatirno aynu runtiina ka baahi tirno bal wararka ugu dambeeyey oo ugu yaraan bal wararka muhiimka ah ee waaweyn ee dunyaasideed aysan dhaafin iyo danaha caalamku leeyahay iyadoo dunidu hadda ay siyaabo badan u guurayso oo siyaabo badan isku sii xidhmayso dalal badanna ay saaxiibayaan kuwa horena ay kala tegayaan inaynu la socodsino ayaanu jecellahay wararka caalamigana in la wadaagno maanta wararka waxaa ugu sarreeya runtii warar cusub ayaa jira oo runtii dhinacyada dhinac walba inkastoo dalalka qatar aada mooddo inay aada usoo fatahayaan ama usoo badanayaan dalalka taageeraya iyo dadka taageeraya aynu ku bilowno bal wasiirka difaaca dalkaasi qatar ayaa wuxuu ku dhawaaqay inay soo afmeereen ama soo afjareen waxa ugu yeedhay dowla tuskii ugu weynaa ay wada sameeyaan ciidamada qatar iyo ciidamada dalka maraykanka oo ka dhacay halka loo yaqaano algaliya wuxuuna sheegay in halkaas uu ka bilowday balse badda iyo dhulkaba iyo cirkaba ciidamadu ay runtii ku qabteen buuri iyagoo dhowr qaybood ah dowlatus military oo runtii qaayale buuri wuxuuna kusoo dhamaaday buuri si nabadgelya ah oo runtii ah sidii loogu talagalay ayuu sheegay wasiirka difaaca ee dalkaasi wuxuu sheegay in tababarkaas ay ka qayb qaateen ama ay goobjoog ka ahaayeen buuri jarnaal xamed cabdullah fataasi almari oo ah taliyaha ciidanka qalabka side ee dalkaasi qatar sidoo kalena uu goobjoog ka ahaa bargrad ninka la yiraahdo david bar oo ah taliye sare ama military attache dadka ninka ciidanka militariga dalkaasi u qaabilsan oo ah saraakiisha sarsare ee dalka maraykanka iyo xubno kale oo ciidamada saraakiisha sarsare ee ciidamada labada dal ah ayuu sheegay wasiirka difaaca ee dalkaasi wuxuuna ku dhawaaqay in horumar ay gaareen ciidamadiisu ciidamada dalka qatar ayna soo bandhigeen buuri sidii looga bartay yacni dholatus ballaaran sida uu sheegay mar goor dambe isaguna uu xaqiijiyey taliye jeneraal xamed cabdullah alfataaisi almari sidoo kale wararka maanta cusub waxaa kamid a dowladda qatar ayaa markii ugu horreysay waxay ku dhawaaqday in lacagtooda riyaalka ay runtii hoos in yar u weecatay marka lagu sarifayo bay yiraheen lacagta doolarka ah waxayna sheegeen in markii hore ilaa tan iyo sanadkii 2001 lacagta qatar ay taagneed 3.64 oo doolarka ay lagu sarifayay uu ahaa hatana ay xoogaa hoos ugu dhacday lacagta qatar 3.68 ay noqotay 80 riyaal ay noqotay oo ay maaratay ii sheegay xoogaa aada mooddo in 64 halka ah ilaa adigu lacag ilaa 3 points ah ay ku korodhay qiimihiisii taasoo ka dhigan in ay yiraahdeen tan iyo intii shidadu bilaabatay bishan 5-teedii waa markii koowaad lacagta riyaalka ay in yar liicdo balse waxay sheegeen in haba yaraatee wax khatara uusan ku jirin aysan riyaalku uusan wax baqdiyan aan loo qabin aysan dhaafi doonin waa wax aada u yar marka la eego innaga marka loo eego lacagteenna ama lacagta soomaaliya siday maalin walba u baaba-do ama dalalka kale afrika sida noqoto waa waxa laga hadlayaa waa waxa weeye waa 2 senti iyo 80 yacni felis oo ah lacagta qatar inay yacni ay dib oga dhacday ama ay ku darsantay oo qiimaheedii uu yacni wiiqmay balse iyagu waa dal dhaqaale leh intaasna waxay u arkaan dhibaato weyn dunidan marka la eego dee dabcan waxyaalahaas ayaa xagga dhaqaalaha marka xeeleeryaashu ay tafaasiil ka bixinayaan ay ku tilmaamayaan hase yeeshee bangiga dalkaas ayaa waxaa uu haystaa lacag gaadhaysa ama reserve u ah oo lacagta loo yaqaano waxa loo yaqaano foreign reserveska ah lacag gaadhaysa 34 bilyan iyo bad ayuu haystaa lacag adaga oo ah lacagta reserveka lacag waliba lacagta adaga dowladduna waxay haysataa 200 bilyan ayay haysataa oo iyaduna reserve u ah oo lacagtaas waxayna sheegeen inay lacagtaas ay ka tarjumayso inaan dalka qatar haba yaraatee lacagtiisa riyaalku aysan wax
khatara ku jirin suuqyada caalamigaana sideedii looga iibsanayo haba yaraateysan wax dhibaata ku jirin. Sidoo kale xubin u hadashay bangiga dalkaasi qatar, bangiga dhexe ee dalkaasi BNQ ayaa wuxuu hoosta ka xariiqay in haba yaraatee wax dhibaata oo laga qabsaqabo licid lacagtooda ah inay sii socoto aysan jirin. Taa xoogaaga yare hoos u dhacaana ay kasoo kaba doonaan sida ugu dhaqsaha badan, balse ay taasu marmar iska dhacdo. Inkastoo 2010 ilaa hadda ay markii koowaad tahay lacagtu muddada 16 sanaha ay intaas ku darsanto ama doolarku uu challenge gareeyo ama uu ka hor yimaado lacagtooda ama uu ruxo haba yaraatee wax kastaba inkastaba ha noqotee. Sidoo kale dalka Qatar ayaa wuxuu rajo weyn ka muujiyey inay ka helayaan bay yiraahdeen gacan buuxda ama runtii ay ka helayaan taageero buuxda dalalka European Unionka loo yaqaano marka laga hadlayo arrinta qadiyadan ku saabsan dalalkan gacanka carbeed. Warkaan waxaa sheegay Sacuud bin Cabdiraxmaan Althani oo ah ninka safiirka ah ee u fadhiya dalkaasi Qatar dalka Jarmalka oo la hadlay wakaaladda leedahay DBA, wuxuuna sheegay in dhibaatadan ay u aaminsan yahay in lagu xaliyo gudaha buuri ururka GCC Gulf Cooperation Council, balse sidoo kale ay runtii u baahan yihiin buuri maseejyada ama fariimaha ay dirayaan buuri ee awoodda leh ama fariimaha culculus ay dirayaan dalalka saaxiibada sida Jarmalka iyo dalalka kale Yurub iyo qof kasta buuri oo kale oo saameyn leh. Waxaana doonaynaa buuri cid walba inay miiskooda hadalka timaado, iyadoo xataa ay goobjoogayaal uun ka noqonayaan buuri dalalka reer Yurub, balse bal la ogaado meesha Qatar ay ku taageertay argixisadana ay balaay cadeeyaan wadamadaasu. Wuxuuna sheegay arrinta ku saabsan qadiyadda Qatar inaysan ahayn oo keliya in xukunka Qatar lala dagaalamay, balse wuxuu yidhi ardaydii ayaa waxaa la yidhi laba todobaad gudahood kaga baxa dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Baxrayn, iyagoo weliba xitaa wuxuu yidhi ka hor weli waxaa amarka iyagoo xilli lagu jiray buuri imtixaanaadkii ama imtixaan dugsiyeedkii iyo kuwii jaamacaduhu dhammaan loo fadhiyey, waxaana runtii la xiray buuri cirkii iyo dhulkii iyo badii iyo sidoo kale cid meel kasta oo dalka ay wax uga imaanayeen iyadoon wax nooti aan la siinin wax maaragtay ii sheeg digniin ah oo xataa aan maalmo loo qaban, taasoo hal si degdega 5 bishii maalintii isniintii loo xiray. Wuxuuna yidhi dadkii ayaa waxaa lagu yidhi waxaa idinka xaaraansan inaad safartaan. Wuxuu sheegay in 400% gaaska ay ku nool yihiin maadaama dalalkaasi dalal saxaraha oo aad u kulul ay yihiin, gaar ahaan dalka wuxuu yidhi isku tag Imaaraadku cabta 400% iyo weliba cuntooyinka waxyaalaha gaasta lagu karsado ay uga yimaadaan buuri dalkayaga Qatar, balse anagu maanaan xidhi buuri maxaa yeelay ma doonana buuri in xaaladdu ay kasii darto ama ay maaragtay ii sheeg ooda sii jabsato, waana isxakameynay ayuu sheegay ninka la yidhahdo Sacuud bin Cabdiraxmaan Althani oo ah safiirka dalkaasi Qatar u fadhiya dalka Jarmalka. Sidoo kale waxaa arinta gaaska Qatar ay bixiso ee dalkaasi ay siiso ka hadlay markii ugu horeysay shirkada la yiraahdo Sharjah National Oil Corp oo laga leeyahay dalkaasi ama ku taala dalkaasi isku taga Imaaraadka Carabta, waxayna maalinta oo axada sheegeen inaysan rajeynayn in dalka Qatar uu arintaas haba yaraatee uu ka arguto uu ka gooyo buuri dalkaasi ama ay maaragtay wax ku sameeyaan faragelina buuri arinta gaasta ay siiyaan dalkaas ay dadku u baahan yihiin. Waxayna sheegeen arintan inaysan marnaba ku milmi karin arrimaha diblomaasiyadda, inkasta oo uusan soo hadal qaadin ninka u hadlay shirkadaas oo la yiraahdo Xaatim Almuusa uusan soo hadal qaadin in dhammaan wixii agabaha ama wixii qutul daruuri ahaa ee dalkaas u tegayay Qatar iyadaba la siyaasadeeyey oo la gooyey, balse wuxuu sheegay in tuumbada loo yaqaano Dolphin oo ah tan gaaska siisa dalalkaas weliba dalka Qatar iyo dalka Cumaan gaaska siisa haba yaraatee aysan wax dhibaato ahi aysan soo wajihi doonin. Wuxuuna sheegay wax dhibaato ilaa hadda inaysan ama wax dhaqdhaqaaqa oo arrinta ku saabsan aysan ilaa hadda aysan muujin qadariyiintu. Wuxuuna rajo fiican ka bixiyey in inta arrintanu taagan tahay haba yaraatee aysan arrintaasu aysan waxba dhibaato ah aysan keenin, oo uu dalkiisa iyo dadkiisuba ay helaan si joogta ay u helaan bahashaas gaastaas ay halka ka helaan. Waxaana la sheegay in
in maalintiiba shidaal ama gaas gaaraya laba bilyan oo kubig ay si joogto ah u aadaan dalkaasi iskutaga Imaaraadka Carabta, iyadoo waxyaalo badan oo ay u isticmaalaan nolosha dadka ay ku dabareen. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda dalka Qatar ayaa ku dhawaaqay weli inay sugayaan waxa ugu yeeray liiska la yiraahdo liiska khaladaadka. Liiska khaladaadka ee Sacuudigu ay ugu yeedheen horey shalay wasiirka arrimaha dibadda dalka Sacuudi Carabiya Cadil Al-Jubeir ayaa wuxuu ka sheegay magaalada London inay diyaariyeen wuxuu ugu yeedhay liis qoraal ah oo documentary ah oo ay ka buuxaan buuri khaladaadka dalkaas iyo dhibaatooyinka ay dalalka ku hayaan, balse wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Sheikh Maxamed bin Cabdiraxmaan Altani ayaa wuxuu sheegay in aysan ilaa hadda haynin waraaqahaas, sidoo kalena aan wax arrinta ku saabsan iyo dalab ka yimid wadamadan xiriirka goostay aysan u gudbin buuri wadanka dhexdhexaadinta gacanta ku haya ee Kuwait ilaa hadda, oo aysan Kuwait waxba soo gaarin ama wax waraaqa iyo wax dalabaada ama liis uusan soo gaarin. Wuxuuna sheegay in ay runtii ay og yihiin buuri inuusan haba yaraatee wax ka jira aysan jirin liiskaas, oo ay tahay buuri mala awaal iyo eedayn aan sal iyo raatoon lahayn. Isagoo la hadlayay Qatar TV-ga loo yaqaano, wuxuuna sheegay in arrintaasu ay ayaga ku riday fajiciso, balse ay ka dhursugayaan weli ayna salkeeda og yihiin oo ay tahay buuri mala awaal. Sidoo kale yaasiin waxyaalaha muhiimka waxaa kamid ah barnaamijyo waaweyn ayaa ka dhacay dunida ama dalalka Yurub ha u badnaado iyo dalka Turkiga. Aynu ku horeyno dalka Turkiga, magaalada Istanbul waxaa isugu soo baxay dabadbaxayaal ruuxaya calanka dalkaasi oo dalkaasi Qatar, isla markaana taageero u muujinayay iyagoo ku baaqay in la dhimo bay yiraahdeen oo meesha laga saaro cunaqabateynta dalka la geliyay iyo go'doonka. Sidoo kale qunsulka magaalada qunsuliyadda ku taala magaalada la yiraahdo Istini ee dalkaasi Turkiga, sidoo kale ayaa waxaa isugu soo baxay dad badan oo iyaguna Qatar taageeraya oo muujinaya inay ka xun yihiin waxa ay ugu yeedheen meel ka dhac dhinaca sharciyada caalamiga iyo xuquuqda aadanaha oo dalkaasi lagu sameeyey. Waxaana halkaas goordame ka hadlay Fatih Alkaya oo ah madaxa la yiraahdo hay-adda la yiraahdo Public Special Operation Association oo runtii ay akhriyay warqad ay ku cabaareen ayaa wuxuu ugu yeedhay xanimaada dalalkaas, wuxuuna ammaanay doorka ay Qatar qaadatay ee runtii ay dadaalada ku bixisay xagga diblomaasiyadan u martay, iyo sidoo kale bay yiraahdeen sida Turkiyiintu ama dowladda Turkiga iyo xukuumadda Turkiga waxay ku ammaaneen ururkaasu sida ay isku garab taagtay waqtiga adag dalka walaalkooda, iyo runtii ay tuseen taageerada soo celisay bay yiraahdeen niyadoodii, isla markaana ay qalbiga ugu qaboojiyeen xilligan Ramadaanta. Sidoo kale magaalada Paris ee xarunta dalkaasi Faransiiska ayaa iyagana waxaa ku soo ururay boqolaal dad ah oo runtii isugu soo baxay banaanka magaalada Paris, meesha halka loo yaqaano ama madasha la yiraahdo de la Republic U oo ah xarun ay dadku inta badan isugu soo baxaan, waxayna halkaas isugu yimid xubno fara badan oo xitaa ay lagu yaqaano inay u doodaan ama u dhaqdhaqaaqaan xuquuqda aadanaha. Waxayna sheegeen inay cambaareynayaan waxa ay ugu yeedheen cunaqabateynta dalka la geliyay ee aan sharciga ahayn ee Sacuudigu horkacayo, sida ay sheegeen. Waxayna sheegeen inay tanu ka dhigan tahay bay yiraahdeen yacni ciqaab dadka la ciqaabay ku nool dalkaas yar, waxayna ku baaqeen in sida ugu dhaqsaha badan arrintan loo fududeeyo, dalalkaasuna ay ka noqdaan shuruucda caalamiga ay ku tumanayaana ay joojiyaan. Waxayna arrintan ka dambeysay ama daba socotaa kadib maalin uun markii Cali bin Samikh Al-Mari oo ah madaxa National Human Rights Committee ama NHRC ee dalkaasi Qatar uu ugu baaqay hay-adda qaramada midoobay u qaabilsan la yiraahdo UN Human Rights Council inay cambaarayso isla markaana farageliso xuquuqda dalkaasi lagu tuntay iyo dad gaaraya 13,000 oo dalalkan u dhashay oo runtii dhibaatooyin loo geystay dhaqaale, curyaamin dhaqaale, khasab chuchub, dad loo diiday inay qaataan meydad wadamada kaga dhintay, caruur iskuulka laga
laga joojiyay iyagoo xilliga itxaamaadka fadhiya iyo arrimo badan oo uu tahay. Wuxuuna sheegay inuu gudbiyey documentary ballaaran iyo weliba waraaqo fara badan oo ka dhan ah dalalkaasi si ay ugu tunteen buu yidhi xuquuqdii aadanaha ee dalkaasi yar isla markaana u go-doomiyeen. Waa sida uu sheegay Almari oo markaasi ka hadlayay magaalada Geneva ee dalkaasi Switzerland. Sidoo kale magaalada London banaanka safaaradda dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa waxay isugu soo baxay dad fara badan oo iyaguna mudaharaadaya, kuwaas oo iyaguna ku baaqaya in ay jooj la qaado bay yiraahdeen xanibaadda iyo godoonka dhaqaale ee dalkaasi la geliyey. Waxayna dadkan si weyn u cambaareeyeen waxa ay ugu yeereen xanibaad aan sharci ahayn oo ay dalalkaasi ku dhawaa ku baaqeen. Waxaana afayeen markii dambe u hadlay oo maartay halkaas ka hadlay uu akhriyay warqad ku socota dalalka arintan ay khusayso. Wuxuuna yiri waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Mareykanka Donald Trump iyo dowladaha buuri dalalka Sacuudi Carabiya iyo Imaaraadka Carabta in arintanu aysan guuleysan doonin. Sidaas ayay sheegeen banaamaxayaasha reer London oo iyaguna arintaas ka hadlay. Sidoo kale dalka Turkiga ay wararkiisadeen ku noqono maanta wararka cusub ee dalka Turkiga ka yimid wasiirka maaliyadda ee dalkaasi Turkiga ninka leeyahay Nihad Saybiki ayaa wuxuu sheegay in dalkiisu uu hawada u mariyay 5,000 oo tan oo raashin ah dalka qadar si loo maartay aysan aan loo dareensiin buuri in dalku cunaqabateyn saaran yahay oo ay dalalkii dariska ku kaceen. Wuxuuna ka sheegay TV-ga la yiraahdo Turkish TV in ay sida ugu dhaqsaha badan iyadana ay u dirayaan buuri maraakiib oo uu sheegay in qaarkood already marka gabagoodiiba ay haddeerta wadada sii hayaan oo ay direenba. Wuxuuna sheegay in qadar wax kasta oo ay u baahan tahay ay shuruud la'aan siinayaan isla markaana aysan xataa ka iibinaynin buuri waxyaalaha iyagu ay u baahan yihiin mooyaane waxyaalaha kale isla markaana ay mar walba taageerayaan ayuu yidhi. Sidoo kale waxaa markii saddexaad ama afraad cusbooneysiiyey baaqiisa ku socda dalalka isku taga Imaaraadka Carabta, dalalka Sacuudi Carabiya iyo weliba dalka Baxrayn, madaxweynaha dalkaasi Turkiya Recep Tayyip Erdogan wuxuuna sheegay in uu ku baaqayo in arintan xanibaadda la qaado sida ugu dhaqsaha badan. Wuxuuna sheegay in dalka Sacuudigu uu karti iyo awoodba u leeyahay inuu arintaas sida ugu dhaqsaha badan u xalliyo oo weliba uu fududeeyo buuri. wuxuuna ugu baaqay boqorkaas haysta dalkaasi Sacuudiga, boqor Salmaan bin Cabdulcasiis Al Sacuud, madaxweyne Erdogan, inuu isagoo ka faa'iideysanaya dabaaldega ciida Alfidri ee bishan barakeysan ee Ramadaan dhammaadkeeda uu intaan la gaarin si loo muujiyo buuri muslimadu naxariista ay leedahay iyo wanaagga ay leedahay arinta la qaado. Wuxuuna yiri waxaan runtii aaminsanahay buuri oo aan rajeynayaa in arintan la xaliyo ciidulfidri ka hor. wuxuuna sheegay in dalalka Islaamku aysan ahayn wax wanaagsan inay kala qaybsanaantan ku ciidaan oo ay tahay buuri ayaan daro inagu noqonaso iyo ceeb iyo bag iyo bar buuri boog ah oo runtii aan weligeed inaga harin. wuxuuna yiri dalalka Islaamku isku filan yihiin, waxayna sameyn karaan inay iyagu arinta dhammaystaan oo ay walaalnimo ku dhammaystaan isla markaana cid kale soo dhex gelin. wuxuuna ugu baaqay weliba boqor Salmaan inuu arinta fududeeyo isaguna uu qaatay buuri magaceeda iyo wixii wanaaga ee arintaas laga helayo haddii cidba ay ka helisa buuri. wuxuuna sheegay in iyagu ay mar walba qadar isgarab taagan yihiin, sababta ay qadar isku garab taagan yihiin aysan ahayn inay dalalka kale ka xigto balse ay tahay xaaladda la geliyey oo ay u arkaan buuri in waxyaalaha lagu eedeeyeyna ay yihiin cadaalad darro iyo waxaan la qaada karin buuri. sidoo kale warbaahinta carabta ee kale ee u daabacday ama wararka dalalka Sacuudiga warbaahintooda iyo dalka Qatar aan iraahdo dalka isku taga Imaaraadka Carabta ayaa waxay sheegayeen in xanuunkii uu gaadhay dalkaasi Qatar durbaba oo ay dareemayaan buuri dhibaato iyo maarta ay sheegeen dawo yaraan oo dawada dalkaasi gaadha ay ka yaraatay, balse arinta waxaa ka jawaabay xarunta ninka u qaabilsan ama agaasimaha guud ee hay-adda caafimaadka ee dalkaasi Qatar oo la yiraahdo Cali Cabdullah Al Khatar. wuxuuna sheegay in hawo yaraatay aysan jirin dawo yaraan dalka ka jirta. wuxuuna yidhi xataa hadii la waayay buuri dawooyinka aan Yurub ka dalbanay
bilooyinka soo socda oo ay masiibo kale ku dhacdo wuxuu yiri in wali dalka iyagu isku sii fulaa kara uuna haysta abuuri meelo dawooyin u kaydsan iyo waxyaalo maartii dadku ay ku sii noolaadaan wuxuuna sheegay in sidoo kale mar horeba ay maartay fariisiyeen oo runtii wuxuu yiri ay kaba baaraan degeen buuri ilihii ay dawooyinka kale ka qaadan lahaayeen sida joogtada dhammaan wadamadii hore ay ka qaadan jireen sida sacuudiga iyo dalka isku taga imaaraadka carabta oo u soo mari jirtay ay kaba tanaasuleen isla markaana ka danaysteen waa sida uu sheegay sidoo kale dalka qatar ayaa wuxuu beeniyey hadalka laga baahiyey tv-ga dalka baxrein cod laga sii daayey tv-ga dalka baxrein ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay xubin ka tirsan ama xubnaha sarsare ee la taliya boqor amiirka dalkaasi amir tamim ninka la yiraahdo dalka qatar codkaasoo ah in madaxa ururka dhaqdhaqaaqa shiicada kacdoonka ka waday dalka baxrein la yiraahdo alwafaq ururka la yirahdo alwafaq madaxiisa uu lasoo xiriiray nin kamida aqalka talada haye dalkaasi qatar islamarkaana uu maleegay t v-ga uu yidhi in dalkaasi la afgambiyo afgambi military laga sameeyo islamarkaana kooxda shiicada gacanta loo geliyo hase yeeshee arrinta waxaa ganafka ku dhuftay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi qatar wuxuuna sheegay wasiirka qatar inay arrintaasu dhacday sanadkii 2011 markii ay bilowdeen buuri qalalaasaha iyo banaanbaxyada dowladda baxrein looga soo horjeeday shiicada iyo ururka alwafaq ay wadeen wuxuuna sheegay arrintaas inay ahayd arrin ku saabsan dhexdhexaadin labada dalka gudihiisa ah ururkaas ama mucaaradka iyo dowladda ah wuxuuna sheegay in xataa telefoonka lagu wada hadlay hadalka la bedelay oo uusan ahayn kii saxda ahaa wuxuuna yidhi telefoonkaas aan loo diray ninka madaxda ka ururka shiicada dhaqdhaqaaq ka waday halkaas in ay uga qaateen buuri ogolaansho dowladda oo lahaya wuri warqadii ay ku ogolaadeen inay la hadlaan ama ay qaataan doorka dhexdhexaadinta qadariyiintu wuxuuna wax lagu qoslo ku tilmaamay in hadalkoodii inta la bedelay runtii wax aan ku jirin meesha lasoo geliyey oo codad kale inta codadkii la jarjaray codadkale lasoo geliyey islamarkaana t v-ga laga sii daayay si qiil loogu raadiyo buuri dembiyada qadar laga galay ee ah xanibaada degdega ah iyo weliba kuwan waxay yihahdeen naxariis darada ah runtii marka lasoo koobo qadariyiintu waxay ku faanayaan inay runtii heleen diblomaasiyad xooggan oo taageero ah oo caalamkao dhan ka timid turkigu weli wuxuu ku adkaysanayaa halkiisii sacuudigu waxay dadaal ugu jiraan weli inay arrintii iibiyaan dalka la yidhaahdo imaaraadka carabtan oo mar walba waxay warbaahintooda iyaguba ku mashquulsan yihiin inay ogaadaan bal dhibaatada ay geysatay iyo cawaaqibxumada ka dhalatay cunaqabateyntii inay qatar jilcisay iyo in kale isku soo duuduub wararku way badan yihiin balse waxaynu runtii aan jeclahay in qaybaheena dambe ay aad ku dhegaysataan wararkii ugu dambeeyey anoona jeclayn inaan ka badiyo intaas yaasin adiguna aad iyo aad uga mahadsan tahay dhegeystayaasheennuna aad iyo aad ayay uga mahadsan yihiin waynu isku soo noqon doonaa kulantida muxiisa.